ciidamada Israa'iil ayaa dilay nin Falastiini ah intii lagu guda jiray weerar ku qaadeen xerada qaxoontiga qabad Jaber oo ku taalla magaalada Jericho ee Daanta Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Axmed Ibrahim, da'diisana waxaa lagu sheegay 20 sano jir. Waxa wasaaradda caafimaadku warkeeda ku sheegtay maanta in madax laga toogtay, waxna loo wareejiyay qaybta daryeelka degdeg ah ee isbitaalka Ramallah, isagoo halkaasii ku sugnaa saacado badan ka hor intii aan la shaacin inuu dhintay. Ciidanka Israa'iil saaka oo salaasa waxay weerar ku qaadeen xeradan qaxoonti, iyagoo xidhay dad badan oo Falastiiniyiin ah. Rabshadaha ka taagan dhulka Falastiin, oo ah mid soo jirtay tan iyo markii Israa'iil ay duulaanka soo qaaday 1900 sano ka hor, ayaa hadda oo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa kordhay weerarada ka imanaya Israa'iil ee ku wajahan dadka Falastiin iyo masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Dhinacooda dadka Falastiin ayaa qaaday ficilo iska caabin ah, iyagoo weeraro, dhimasho iyo dhaawacba sababay gaadhsiiyay ciidanka Israa'iil.